السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كذي تحرها لكو برا حسابت أونلاين مركز تيجوب كستود شوكتو. حسيت ده واحد سوق هذا إني. استيشن ده واحد سوق هذا إني محل ده ال equation of tension and normal بين سوق هذا إني. ladies كنا وردين قلنا كوري ladies كنا تشوي والله هاي سنة كش غيسان ما في لا إن شاء الله. and بالخارج نقص عنا إن وري application كيم كوتشينا application فوق انت differentiation كيم كوتشينا stationary points كنا عاوز برامج إن شاء الله. and stationary points or ten points بالمرة كنا نروح هروح هروح هنا what are stationary points or what are ten points stationary points كوه هو a point on a curve which it is gradient is zero ten points كه أما stationary points كوه هذا مير ها graph كه مير ها curve كه gradient كيس zero يهاي أي إيه واحد هنا هو drift of force suspect to explore هاي هي zero لين أي واحد رأي قلنا هاي stationary points فلقين or turning points فلقين أنا سوا كابنو stationary points هو مش graph يسكروي أما هو سو تشيستو أما حاجة سره هو تشيستو أما سكسك لين هن سمايو أمر الإنكريس مرنا stationary مرنا ديكريس هن نوعه there are three stationary points باتي إن محلنا إن نوع إن نوع إن stationary types باتي لا صدق نوع باتي لا صدق هذا النوع مركا graphي أبو تشيسن كرا هوس بو تشيسن كرا إنتو إنكريس نوع الستيشنري واحدة إنكريس نوع كرا إنتو صوت إنكريس نوع إنتا الستيشنري واحدة إنكريس كيس كون نوع كرا إن ألف ألف كارك سامان شعلان هذا واحد وين واحد له بروح إنه ريسين إنه ماكس مامك ما دام إنه لي جرافيك صدح مولود بيسكر صدح سيود بيسكر رجع إنه أبو تشيستو واحد هو ماكس مامي ماكس مام بارين هذا وامحي سيدي بكون نوع إن واكر graph increases ba ku dhacay si yaraade halka markuu joogo it is maxaan dhahdaa halka waa minimum waa magac yar way isugu yeeleen kan waa minimum way af kana maximum kuma qonay kana waxa loo yeeyay maximum kiba noqonay kana waxa la dhaamay hadii graph ku up u jeesto minimum baale هذا غرف حاجة سويت هستو مين هم بنقانه مركم حد عيا إنكريس باكو دعيا إنكريس غير دينكيس وسيرانية إنتاير استيشنري بنقانه إنتاير مهم نقانه استيشنري بنقانه ده إنها الكاسي غير دينكي بزيرو مر بعد ده غير دينكي بزيرو أركتو مش هكيرف بسكرو يو كده أنت مركم الكاسي هو مين هم بنقانه وين وهل كي هو سي سي إيه وقاري وين dadna ma soo yaraade gradient soo yaraade zero gradient increase waxa dadna ku dhacay midas increase been run inta dadna board is increase idas increase bas waa qab hada waxa way in aan waa maxay waa left in aan soo bixdi in aan waa maxay waa right ki dhinacan hagan maxaa ku dhacay gradient ki uu yaraade fontogi waxa aragtay hadii slope uu maxaan lahaday uu balaas yahay saas u noqdo waa positive slope way hadii slope ku negative yahayna saas uu noqon jiray sidoo kale waxaan maxaa negative slope way deenna kan maxaa ku dhacay uu sii yaraa gradientkiisu waa negative markaan maxaa noqonaya saas uu noqonaya gradientkiisu salaaha halka dabadeedna gradient muxuu ka noqonayaa dawa minus marka xornada left dhinaca bidixda derivative of y with respect to x derivative of y with respect to x is less than 0 in aad bixdo gradientkiisu 0 ku yari haduu 0 ka yari yahay inuu noqonayo negative noqonayo and nu soo kor u soo yaraado minimum point kiisu gaaray increase ba ku dhacay inaan wax miyig sii weeyo inaan wax miyig miyig sii weeyo miyig sii maxaa ku dhacay gradient marka uu kordhay uu kordhay haduu slope kordhay marka saas noqonayo saas bin oranayo labada weyn shape ki sameeyaan kaal kaasna waa left iyo dhinaca bidixda dhinaca bidixda maxaan lahanaa drift of y with respect to x is greater than 0 that means or positive waxa la yiraahdaa hadaba waxa la yiraahdaa marka graph-ku uu up u jeesto een halka uu ka jeesanayo uu isku rogayo waxa la yiraahdaa minimum point ba la yiraahdaa deedna muxuu noqon karaa characteristics-kiisu one waa from negative gradient-kiisu wuxuu ka soo bilaabmayaa maxaan lahaday negative ka soo bilaabmayaa
to serum serum gaariya increase ba ku dhacay marka bidixdiisuna waa negative rightkiisuna waa balas seruna wuu dhexeeya halkaas maxaynu ku haysanna maxay minimum point haddaba minimum pointka hal qodob baynu minimum pointka u haynaa waxaynu odhanaynaa haddii second derivative if second derivative is greater than zero waa minimum pointkaas markaynu tijaabinayno taskarayno pointka haddii marka derivative-ka la saaro uu zero ka weynaado waa minimum maximum oo kale waxaynu baranay maxay hal nature baynu baranay nature-kaas waa maximum minimum buu ahaa nature-kana waa minimum waa maa dhacay graph increase baa ku dhacay uu sii kordhay it is maximum value gisi buu gaadhay halkii ugu sarreysay markuu gaadhay uu soo noqday deedna kan maxaan dhahdaa marka waa derivative of y with respect to x is equal to zero pointkaa iska rogay magaciisa maxaa la dhahdaa maxaa dhahdaa maximum baa lolahay waa halkii usarreysay u gaadhay deedna hoos buu soo noqday haddana marka soo yaraada graafiga maxaa ku dhacay marka increase baa ku dhacay slopkiisu waa positive marka dhinaca muxuu noqonaya left buu noqonaya dhinaca dhinaca leftiga maxaynu nihi derivative of y with respect to x derivative of y with respect to x is less than zero zero kiil dhinacaas gradientkiisa ba ayaa zero ka yar that means waa maxay waa positive weyaan marka waa greater than zero cufan dee waa greater than zero leftiga derivative of y with respect to x is greater than zero oo positive maanu slopkii sii kordhayn slopkii dee halka haddaba markay dhinacan kale u nimaado maximum point markuu gaaray maxaa dhacay uu sii yaraanaya as decreasing slopkii uu sii yaraanaya dhinacan waa marka waa right dhinacan midig buu dhinacan noo noqonaya okay midig maxaa ku dhacay marka gradientka uu sii yaraado maadaama gradientka uu sii yaraadayna waxaa dhacaya maxay negative buu dee noqonaya halka haddaba waxaad ii yeeshaan slopkiiba negative noqday waynu saa noqdaa marka slopka negativekii marka slopkii muxuu noqonaya negative bay slopkii noqonaya then waxaan odhanayaa halkaa markaan joogo derivative of y with respect to x is less than zero waa negative way maxaynu ku nilaanaa marka if second derivative is less than zero that means oo minus noqdo waa maximum weyn hadhow markaan taskaraynano arada labada isla eega kana minimum naturekana minimum buu ahaa naturekii maadaama uu minimum ahaa maxaa hadda isbedelay bidixdiisa negative buu ahaa gradientku midigtiisana balas buu ahaa kana maxaa dhacaysna kana uu khilaafayo bidixdaa balasa wuxuu la yidhahdaa from positive to zero to negative bidixdii baa balas kana bidixdaa minus midigtiisa kamaan minus kana waa maxay waa balas second derivative-ka markaynu eegno taskaraynayno haddii qiimaha eegasta markaynu ku bedelano second derivative-ka uu soo baxo maxaa la dhahdaa minimum waa maximum wuxuu noqonaya maxay second derivative-ka soo baxo minimum muxuu inoo noqonaya marka maximum buu noqonaya haddii second derivative-ka marka uu ka yaraado zero muxuu noqonaya maximum buu noqonaya labada noocaa kale oo kale kulii waad aragtay baa noonaya spare time graph kan maxaa dhacay gradientkiisu sii kordhay inta yarbu stationary aha haddana increase baa ku dhacay inta stationary yahay derivative of y with respect to x waa zero dhinac maadaama slopkiisa increase ku noqday dee gradientki balas buu noqonaya marka derivative of y with respect to x is greater than zero positive weeye dhinacna waa maxay increase baa dhacay haye maxaa la dhahdaa marka derivative of y with respect to x is less than zero maxaa la dhahdaa waa positive isagoo greater than zero greater than zero waa maxay waa positive waayo the increase stationary increase isaga waxaa la yidhahdaa from zero and from positive to zero to positive wuu kordhaa zero u gaadhaa haddana wuu kordhaa kan isagana maxaa dhacaya itaas decrease usii yaraaday intaa yarbuu stationary noqday haddana uu sii yaraaday un haddana maxaa dhacay usii yaraaday un haddana it has degreased intaa stationary noqday haddana it has degreased usii yaraadun haddana dhinacaas muxuu noqday marka negative buu noqday
intay taagnaan waxa ka noqonaya intayna tire stationery buu ino noqonay tire stationery iyo noqonay intay drift for flow is to x equal 0 nin aanan halay dana u sii yaraado has decrease u sii yaraado slope kiba negative then drift for flow with respect to x and is less than 0 or minus kana hu noqday wa from negative to 0 to negative u yaraaday 0 gaaray adna u sii yaraaday waxa ween labadaba waxa la isku yiraahdaa point of inflection ba la isku yiraahdaa saddex nature ba jira hadii graph-ku abu jeesto waa minimum hadii graph-ku hoos jeesto waa maximum hadii labada shay sameeyaan waa point of inflection hadaba la habbo tusaale oo iska fudud bayn qaadanayna insha Allah tusaaleena la midna waxa la leeyahay find the stationary point on the curve waxa la idin doonayaa meesha graph-ku iska rogayo x t iyo y is tusaale halka had iska rogay x iyo y is la idin doonayaa tusaale and on the curve ka y = x square minus 4x plus 7 and determine its nature determine its nature waxa loo jeedaa ma hoos u jeesanaya waa wax weyn waa maximum ma up u jeesanaya waa minimum miso point of inflection uu noqonayo formula uu qormay su'aashu macnaheedu waa taas marka laba su'aalood baan u weydiiyay marka hore x iyo y la kala soo baxayna meshis ka rogaya marka labadna waxaan soo saarayna insha Allah in nooc u yahay in kuwa nooc kale iyagu ma wadhi badna solution baan oranayna ku select ay no soo qaad y = x square minus 4x plus 7 laba drift fikin saarayna marka ku meena drift fikin saarayna haye waa 2x halkaas waa 1 times minus 4 minus 4 bin 8 7 kuna waa konista hadaba waxaynu baranay oo sharaxaadeenii noogu jirtay stationary points kuwa meelaha graph-ku iska rogayo maadaama aynu doonayno meesha graph-ku iska rogayo drift of y with respect to x waxaynu ku bedelayna 0 at stationary points drift of y with respect to x is equal to 0 halka xadhanaya 2x minus 4 2x minus 4 and waxaa hadda ila eega ma iska fudud in sha Allah was linear equation x jibal hego ma waa 1 waa linear equation 4 kun bin iska soo wareejinay yana 4 kun bin qoray boosati equal 2x xagga dibna waxaan qaybinaa 2 xaggana 2 okay waxa soo baxay 2 waa soo baxay x maxay noo soo baxday 2 ay noo soo baxay kaad la fuujinayaa ana sabab kale tuu soo baxdo graph is rogay ida stationary point ama hoos u jeesa ama up u jeesa ama saxayb u samayn xana gabi insha Allah ku ogaan doonaa mar hadeen aga stay line fine y hadaba ili ku dirid bin rumayna way fine ha y select tan maxay leegtaa y is equal to select roll noqonaya mar hadii way la doonayaa select tan roll lagu noqonaya minus 4x plus 7 find y 1 x is equal to 2 halka waxaan ku bedelana 2 square ma bixin ku bedelana minus 4 times 2 plus 7 y deyno and 2 square galay waa 4 halkana waa 8 halkana waa 7 labadaas waa positive way isku tagayaan maxaa la hadaa marka waa 11 minus 8 equal 3 waxaan la hadaa marka meesha graph-ku isku rogaya waxa weeye the stationary point is hal point bis ku rogaya kan hal point bis ka rogay stationary point aye is 2 and 3 halka marka waxaan ka doonayaa fahanto meesha graph iska rogaya oo iska rogaya waxa way x markay 2 tahay y na 3 tahay meesha graph iska rogaya ama xagga buujeesa ama xagga buujeesa ama waxa noqon increase dibna stationary dibna increase wada si noqon doona laakiin inagu ma garanayna majhuul baynu ka nahay imika nooc u yahay imi kana daba doonayna soo saaro waxaan leynaa determine its nature bal noocu noqonaya go'aan ka gaarina noocu noqonaya waxaan isticmaalnaa second derivative tas wax leynaa oo waxaan soo qaadanaynaa first derivative first derivative keenu muxuu noo leeka first derivative keenu waa 2x minus 4 2x minus 4 mar labaad baad derivative kala saaray oo waxaan isticmaalnaa second derivative tas baan isticmaalnaa waxaan runaynaa if and then hadii first derivative ka inta leeyahay
هيه then second derivative كم حينو ليك second derivative حينو ليك هاي four قوى كونستان two x مكة derivative كلا سارنا ده وا two slope كي وابر أركنا وابا كم بده وا two مكة هذا بروح أسوي دي سان second derivative كي مرة تو two صوب بحاي two هنا ببلاط فاسو ما نسمي سوي دينا حيث ده واحد لقانا هوري حيث حقي هوري واحد بشرحنا هدو أب وجهدو أو مين مامي هاي و second derivative كما قرانا ساي و ان second derivative كو باس نوضو و مين مام هدي second derivative كو ماينس نوضان و ماكسيمو هدي و نوضو ان هالكا قوضو كاسي نسلا إلوني هدي second derivative كو اسنا و سيرو لكاو و انفلاكش ما انفلاكش كو يسلمو مركب الرام غامك توغ الله بلاس سيرو بكوي وام حين وا مين مام حين وغاني بوينت كاسي وا مين مام او غريف حبو جيسان دونا حقا سو غريف حبو جيساني علامة دي سال كاري بيكو سامي غريف حبو جيساني